دعوة البرنامج كان متلوات كان إذا هنا وامر حيس بدن إن شاء الله إلى جيرة وقت كهل دنتان وحن رمنا إنا كبلونا تدواتي هذا إن شاء الله في وحن متكم إذا برنامج كنا أنا كسوق عادني بنيرة الصومالية وحن ويديني سبب تأي وقيب قالنا يهين أما أي وحو أورنا يهين سياسة الصومالية إيوه أريمة هذه جيرة إن بنيرة الصومالية سيدا أقولنا هوا إنت بدن ويكأ نجترين أما كم ورقان أما ما ورقان إنك قب قلنا سياسة الصومال يقولي بهجان كذلك أن وأسويدين الصباح يكون مادن وأنا فنقين لكن نسيبونا واحد عادي واحد استودي هن ورجلش ونويم أنقص بعضي قدوني ها قبل كثيرا أو مجلس اللي راه ده عبد الفتاح حسن أفرح هذا عبد الفتاح وقدوني ها قبل كثيرا لكن وان دلني راه أو مال آديات وشريسة ووجي راهو قانك دالك وحولو مسؤول كيهي قبل كيرانا كميدا قبل ووهوين دالكين صوماليا سيدا اكسون تيم بداوة ديال قبل كيران وحا او كميد احا سيدا دي قبل ووهوريسي اللوو آس آسي قرنك صوماليا حدي اد حسوستان اما اد اخرسان قبل كيران غارحان مغالا دبالدويني waxa ay ka mid ahayd magaalooyinkii ay joog jireen dadkii gobnimadoonka Soomaaliya u dirriyay waxayna magaalada Baladweyne ay ka mid tahay magaalooyinka ugu caansan Soomaaliya waana magaalo aad iyo aad ugu jirta taariikhda Soomaaliya gobolkan Hiiraan dadka ku nool waa dad aad iyo aad u nabad jecel waana gobol caan ku ah waxyaabo fara badan taariikhda Soomaaliya ku jira aan heeso fara badan laga sameeyay waxaan filayaa qof kasta oo Soomaali inuu maqlay heesta حسن أنا سمعت رواقي وقري هدراوي أو مجايد اللي رادو بلدوين الله يوم كنيك بيرت راح هذا تاو ديال عبد الفتاح حسن أفرح أو قدوميها قبل كيران وحا ويري أنا يروح حد يدين دلني رأي أنا هاي هو جاين قدل كأيان ملوين وجرة وحنا جعلس إن أن دلني رأي سمال لو داقو فكر كي هذا وريس يبو حكو داعي سيدة نو داو دا دلني رأي سماليت أياق intood badan waxay aaminsan in hoggaanka dalka iyo xal u raadintiisa in ay horboodiyaan odayaal qaarkood dadood ay gaartay xilligii ay hawlgabka ahaan lahayn ama retirement aan lahayn dadka qaarna waxay aaminsan in dhalinyaradu aysan horay u soo istaagin oo saaran dalka xalkiisa ayaan wax ka raadinayna ay farku fiiq kaliya ay halkan ay la joogan marka in maxay kula tahay arintaas adoo fikirkaaga ku cabiraya bismillaah marka horta waxaan rabaa inaan kaaga mahadceliyo fursada fiican ee siisay barnaamijkan marka xiga in fursad dad badan baa aaminsan in waxa kale oo jirta in maartay dal marku burbursada Soomaali ka ato hadaan la helin wadankaasi dhalinyaro kacdood sameysa maartay isheeg shaqeysa wadanka xukunkiisa iyo siyaasadiisa gacanta ku dhigta sida uu uga bixi karaa way adag tahay xaaladda uu ku jiro markaas dhalinyaradu waxa la yiraahdaa waa laf dhabarka ummada haduu maartay isheeg uu dhibaato gaarto qofku wuxuu noqdaa qof oo maartay isheeg waxba aanan awoodin curiyaan uu noqdaa marka wadanka Soomaaliya dhibaatooyinka haysta waxa kamid ah inaan siyaasadda laga qayb gelin iyo hoggaanka wadanka dhalinyarada hadan laga hoga hadan laga qayb gelin sababtoo ayaga energy badan haya ayaga waxay hayaan maartay sheegeen wax badan oo maartay sheeg aysan awoodi karin dadka waaweyn dadka tan kale waxaan aaminsan aniga odayaasha way fiican tahay in la tashato sababtoo dhaqan aan leenahay anaga Soomaali hadanahay dhaqankeena lafirkiisa wuxuu tiirsan yahay ay sheegeen dhaqanka iyo odayada dhaqanka in la aado waa abyaasheena waa sax talada waa in laga qayb geliyo waa mudan tahay laakiin tusaale ahaan qofku markii uu da'a noqdo wuxuu galaa retire qofki markii retire ka galay oo haddana dunidu dadka wax bartay oo inta odayo retire galay hadda shaqo looma dhiibo macnaheedu waa ka fariista shaqadii xilliga nasiinada ku jira oo dadka yar shaqay lahayd hadii marka la yiraahdo qof weyn oo aan wax baran sidiisii horta markii si horata waxa la baray siyaasadda wadanka hoggaamiyay wa khataraha Soomaaliya haysta kamid tahay filaha Soomaaliya haysta kamid tahay dhalinyarada marka waa sax in laga qayb geliyo barnaamijka siyaasadda ama mashruuca siyaasadda qaranka lagu dhisay
midka kale dhalinyarada waxa uu maleysaa xogaa in ay ayagu la fikirkooda ka gaabiyaan ay u maleeyaan barnaamijkaas dad waaweyn loogu talagalay oo aysan ahayn inay galaan taas waa khalad anigu ku boorin lahaa dhalinyarada inay galaan anigu waa sax in badan baan ku soo jiray muddo sanado ah hadda laba jeerna waxaan noqday guddoomiyaha gobolka Hiiraan hadda iyo waqti ka horreeyay soo kulamo ahaan marka dhalinyaradu inay ka qayb gasho xal u helidda dalka siyaasadiisa iyo waliba hoggaanka waxaa jirta in dadka Soomaalida ay maartii sheeg haboonaan lahayd in in badan siyaasada laga qayb galiyo hoggaanka waddanka dhalinyarada sida aniga uu qabantaa sababtoo ah dhalinyaradu aad bay isku fahmi karaan qabyaalada ayagu ku yar tahay maartii sheeg wax wixii badnaa la soo maro dhibaatada ahaa hoggaan maskaxdu in ka badbaadada umaraysa waxbay barteen way fiican yihiin dhalinyarada runtii haddana yaan la is dhihin dhalinyaro kuma jirto anigu waan ku jiraa siyaasadda iyo hoggaanka waddanka runtiina waxaan aad ugu boorin lahaa dhalinyarada inay kaalintooda qaataan oo ay ka qayb qaataan waddankooda waaye waana waqtigii saxda ahaa ay joogaan oo ay ka qayb qaadan lahaayeen barnaamijka siyaasadda qaranka uu leeyahay sida aan u jeedno dhalinyaro ayaa tahay waxaana mas-uul ka tahay gobolka Hiiraan waxaa tahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan waa gobol aad iyo aad u baaxad weyn waa gobol taariikh dheer ku leh dalka marka dadku ay ku arkaan waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ay la yaabaan yiraahdo nin weyn baan filaynay marka xeerar kala duwan ayaa soo martay waxyaabo fiican oo farabadan waa u sameysay gobolka Hiiraan hataa ma noo sheegi kartaa waxa kuu kalifay sababta kuu keentay inaad tiraahdid waxaan rabaa inaan ka qayb qaato xal u helidda dalka waxaan rabaa inaan hoggaanka dalka aan ka qayb qaato walaal horti taasi waa su'aal haboon meesha ku jirta qofba si ayuu barnaamijka mashruuca siyaasadda ku galay markaa socdo qofba wuxuu markaa higsanayaa ama ku dhaliyay waxa weyn horta aniga sababta ugu dhalisay waa waxyaabo aan haddaba xitaa doonayo buug inaan ka qoro oo dhamaystirma raba waxa weyn anigu waxaan aada uga fikiray markiigii hore macallin anoo ah dugsi sare ku yaala dugsi hoose dhexe sare Muujamac Tayib ilaa oo ku yaala Baldweyn ayaan macallin ka ahaa dabadeed waxaan isweydiiyey su'aalo dhow ah oo ay ka mid tahay haddii qolyihii USC ay rabeen inay waddankani madax ka noqdaan de waddanku way qabteen maxay u noqon waayeen madax maxaa hoggaan ay u noqon waayeen maxay waddanku u badbaaday waayeen qaranku u dhisi waayeen su'aalaha isweydiiyey waxaan kaloo isweydiiyey Soomaalida shirar baa loo qabtaa wadamada dariska Djibouti Ethiopia Kenya ayaa lagu qabtaa hadba qoladii meesha tagtay waddanka matareys way soo heshiiyaan nin walba wuxuu ilaahay calaf u geliyay ayuu kasoo helaa meeshaas uu raalli ku yahay ayagoo isla sacabtu bay yimaadaan waddankana shacabku way soo dhaweeyaan haddana markii wax yar la joogo kadib way dagaalamaan waa murmaan khilaaf sanad un gudood dhibaato weyn ka dhacdo maxay isku diraan waa ay u guuldareysan ay u fashilmaan markasta maxaa keena waxan su'aalo badan oo dad badan siyaasadda ku lug lahaa markaas aan weydiiyey oo ku saabsan barnaamijkaasi waxaas aan hadda aan ka sheekeyna jawaabaha ay siinayeen waa ay qanci waayeen markaa waxaan ku aansaday inaan ka mid noqdo mashruuca siyaasadda Soomaaliya si aan bal hal xiraalahan maartii ii furmi waayay aan wax uga ogaado su'aalihii wax badan oo ka mid ah jawaabtoodu waa helay waxna way ii dhiman yihiin wali waxyaaba badan hadda Soomaalidu ay ku fikirto oo bilmatalan Soomaalidu waxay yiraahdaan caalamka ayaa faragelin ugu haaya ama dowladda dariska ha ahaado ama ha ahaadaan dowladda kaata ayaa faragelin ugu haaya ayay yiraahdaan waxaan u malaynayaa aniga taas kabid way tahay faragelin way jirtaa waddanka lagu haayo laakiin lama dhihi karo waxa ugu weyn oo waddankeena fashilku ku keenaa ama hoggaamiyeyaasha fashilku ku keenaa waa waxas maya ma la dhihi karo wax badan baan ka soo ogaaday barnaamijkaas tusaale ahaan haddii aan soo qaato sheeka Soomaalidu ay samaysaa jirta oo ah Soomaalidu markii isguursanayeen ninkii naagtu waxa weeyaan wax yaqaanaan wax masaafo lira way is masaafaystaan marka masaafada gabadha wiilku la baxaa ilaa heer 100 kilometir meelaha masaafadan ayuu wataa marka gabadhu way xishootaa Soomaalida gadaal bay soo socotaa ninkeeda gacanta kama qabsato xamar marka aad dadku ugu badan yihiin suuqa ceelgaabta liir ii soo galeen marka gacanta meesana is haysan isma ilaalinin dadkii badnaa suuqa dhaxmaray marka ayaa kala dhax galeen gabadhii iyo ninkii way is waayeen marka ninkii gabadhu baad doonay marka
dadkii wuxuu ku yiri markaa naga fariista inay fariistaan doonaya dadkii oo si uu gabadhii u helo oo uu arko si ay macnaheedu uu baadidii ka maqneed oo uu helo markaas dadkii meel ka yaraya suuqa taagnaa inay dhageystaan ninka warkiisa ay fariistii yaraan waxay la mid tahay qofka dhahay caalamka fargelinta naga daayay ninkaas oo kaatay la mid tahay gabadhii si uu xajistay asiga markii hore atoo inuu dantiisa ka fikiray labadoodu ay ka fikiraan si aysan u kala lumin dadka dhahay caalamkan ay naga fariista marka aan dantayna qabsanay sidaas oo kale tahay caalamku u shaqeysanaya inuu suuqa ka shaqeysanaya qofka loo dadan si wanaagsan yahay mana ka fariisanaya laakiin waxa haboon adiga dantaada ina ka fikirto oo wadaniyadaadi iyo nidaamkaadi iyo wadankaadi iyo dowladnimadaadi gacantaada inta adiga ku qabsatid aad maartay haysato waxaan filayaa inaad ka boogateen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo fikradiisa ninkan dhalinyarada waa nin isku taxalujiyay oo xoog saaray sida wax ugu bedeli lahaa dalkiisa inta badan ma aragtaan dhalinyaro sidaan oo kale oo dalkii iyaga oo jooga ay isku dayeen inay wax weyn ka sameeyaan Cabdifataax gobolka Hiiraan iyuu wuxuu ka yahay gudoomiye waxa uuna noo sheegay in mashaariic fara badan oo horumarineed ay halkaas ka socdaan waxa uu rajaynayaa in uu heer aad iyo aad u sareeya u gaarsiiyo gobolkiisa waxa uu yiri madaxda Soomaaliya inta badan waxay xoog saaraan oo ay inta badan ay ka hadlaan iyo waliba saxaafaduba magaalada Xamar magaalada Muqdisho ayaa inta badan laga hadlaa hadii ay wax dhacaan xamar ay ka dhacaan waxa la yiraahdaa magaalada Soomaaliya oo dhan ayay ka dhacday laakiin waxa uu Cabdifataax gudoomiyuhu noo sheegay in ay muhiim tahay in dadku ay xoog saaraan ruuxadoodu gobolada kale magaalooyin magaalada madaxyada gobolada kale gobolo far badan oo Soomaaliyeed ayaa jira magaalooyin kale oo waaweyn ayaynu leenahay waxa uu nagu marti qaaday inaannu soo booqano magaalada Baladweyne iyo waliba gobolka Hiiraan magaalooyinkiisa kale waxa uuna ballan qaaday inuu soo tooso mashaariicdan waaweyn ee ka socota gobolkiisa aan ilaahay hadii yiraahdo waan tagi doonaa waxaanu inaga kaga soo sameyn doonaa barnaamij aad u xiiso badan waxaanu idin soo tooso doonaa Baladweyne iyo gobolka Hiiraan isbeddelka horumarineed ee halkaas ka socda barnaamijkeenana uu inoo sii socdaa So bay go ay gi lay ma bisharay